السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجعيجا و عمر عبد الله إيد مبارك وطن كريغارتا مرحبنا إنا ريغارة سفرنتنا إي قاتان أونا أوجد بنهدان كوكالة دهان وكالة دبيا مجالة غارة إي غواسكو فنتي ريغارة سو محاني شيغينا وبيغا غارة إنو صوفته وهذا الله سعوتين أتعادتك وي وذا قور هيان ويقلع عرر هيان أنا كوكالة دهان محاني شيغينا وبيغا دوقض ووضو آد بي أبضانت هاي وإن نوقت كاتا سيدة أنكو هغا جينا هين أو عادي معها محال لغا ربا قيمة حال لغا ربا بيها إنه نقطان مركي لها هغا جينا هاي واشن انتيو حد لما حي مرة ساعة تدبكون يسديد بقول انتيو ودريمي كرتين حالة دا لو قدر انتي جرتو مركا دا كرية غارسة وا إنه يوغا دار حالة دا مركا هيركا لوغا غارتو أنا محا نوقت كادان إنا بيا سو سارنو محا دعي كرتا بيا يران إنه غارس كان عدو أو مر مر محا دعي كرتا واتا بينا سوق رائي وينو مركا دا دوينا محا نشيغينا إنه بيا كي سادان إنا أرنتان أوغا دان دادك آد وصامينا هسو محا كميد دادك سي بي دي magaalada dhexdhexaada ee bula county ee iskadeg ee bula muzuri dhinaca hoose bula bati loo aqaano gaarsandogo adig cbd ku dhex jirta bula xagar bula riig nasiib intaas meel bay ay saameynaysaa biyahaas biyo yaraanta dhici doonto mise biyo la-aanta dhici doonto dadka ayaga aan waxba gaari doonin inay hadda kasii darto moogiya waa dadka boqolaha ka cabaan biyaha sidii adc iyo iftiin hadday arinta ay sidan ku socoto ayaga xaaladooda way iska ficnaan kartaa lakiin hadday ka darto ayaga laftigood maxay noqon kartaa inay biyaha ay la wareegaan meelihii pamka u sarnay mise shaqaalihii laftigoodba khatartooda inaan kala soo baxno meesha marka dadka reer gaaris ayagoo arintaasan runa inaan ogeysino ayagoo raali ah inay inay dulqaad qaata yeeshaan ayaan ka codsanaynaa waqtigan adag oon ku jirno maxaashe ma aha wax anaga kalixna sameynaya magaalada dhan bay sameynaysaa oo dadkii baa waa kala cararhaya oo guurhaya marka sidaasaa ogaanaysiin halkan agteyda maxaa fadhiyaa directorka board directorka gawasco macnaha gawasco maxay qabtaa board directorka maxaa iska leh shirkadan boardka board bay leedahaa oo 7 ruux eh marka 7daas ayaa maamulaan oo tilmaamaan mise hagaan shirkadani mister cusmaan maxamed cusmaan cusmaan maxamed barqalle yaa agteyda fadhiga sidoo kale meesha maxaa fadhiyaa injineer cumar xasan culow oo ninka ku shaqa leh oo arrintanba noo dhiibay hadda oo ka faalooday asaga farsamada marka arrintaas ogaanaysiin soo dhawow director cusmaan waxaan ogeysiinayaa anigu waxaan ka socdaa boodhka gaarisa gawasco magacaygana waxaa la yihahdaa cusmaan maxamed barqalle marka waxaan dadweynaha u sheegaynaa inaan webigii uu biyo keenay uu soo jebiyey magaalada qaarkeeda biyihii soo galeen wadadii weynada gaarisa maraysay oo maroro iyadana xaggaasi iyadana u dhaaftay wadadii webigii uu biyo keenay marka shirkad ahaan gawasco xoogaa maxaa na soo yar fuushay cilad weyn baa na soo yar fuushay dhiiqadii baa aada u ziyaaday marka goosmadii biyaha aan kala goyn jirnay iyo aada u yaraatay laakiin waxaan ku dadaalaynaa dadweynaha ogeysiinaynaa inaan biyihii kala goosmadeedii ii yaraatay biyihiina laga yaabaa inay yaraadaan marka inaad dulqaadasho yeelatiin xaaladda sida jirto ood ogaatiin maxaale dadka wanaajigii dadkii waynihii aan biyaha siinaynay xaaladda wayna aan la socosiino ay ogaadaan marka saasaa jirta regaarisa wixii yaro aada haysatiin iyo wixii aada heli doontiin oo magaalada ay heli doonto waa inaad maarta yaraysatiin si nidaam leh aada u istamaashiin halkaasaan oga baxayaa.